Media Network. wararka Soomaaliya idinkaga helana waxaa ka mid dawladda Soomaaliya oo gaashaanka u daruurtay qorshe ay Kenya ku doonayso in dib loogu dhigo kiiska badda ee hor yaalla maxkamadda cadaaladda adduunka. midowga Yurub oo dalalka Geeska Afrika oo ay Soomaaliya ku jirto ugu deeqay lacag ka badan 105 milyan. boqorka dalka Jordan oo ku hanjabay inuu weerari doono Israa'iil haddii ay isku daydo inay goosato dhulka daanta galbeed ee halii qoreetay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Saboloolshe oo sheegay inuu xiriir weyn u dhaxeeyo Al-Shabaab iyo dawladda Qatar. xukuumadda Soomaaliland oo ku dhawaaqday qaab cusub oo loo wajahayo xuska munaasabadda 18 May. madaxweynaha waddanka Mareykanka oo ku goodiyay inuu xiriirka u jari doono waddanka Shiinaha iyo saynisyahanada adduunka oo ku wareersan meero cusub kadibna jaxiimo ugu yeeray. aynu ka horreynaa dawladda Kenya ayaa waxa ay dalbatay in dib loo dhigo dhageysiga dacwadda badda ee u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya ee taalla maxkamadda cadaaladda adduunka. Gala Forle ayaa waxa uu ka taagan yahay dhageysiga dacwadda badda ee hor yaalla maxkamadda cadaaladda taas oo u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya. dukumeenti ay aragtay warbaahintu oo ay labada dal u direen maxkamadda ayaa muujinaya in Kenya ay doonayso in dib loo dhigo dhageysiga dacwadda oo muddo aan la cayimin. dhageysiga dacwadda ayaa loo ballansanaa in dib loo furo hornaanta bisha soo socota ee June. waxaa suurtagal weysay qaranadii dawladda Kenya u doodi lahaa waxayna ku kala xayirmeen deegaano kala duwan sidaas darteedna oo aysan suurtagal ahayn in bisha June ay maxkamadda la dhameystiro dukumeentiga sida lagu yiri dukumeenti ay gudbisay dawladda Kenya oo loo diray maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ. laakiin dawladda Kenya ayaa waxa ay ku doodaysaa in fayraska corona uu saameyn ku yeeshay shaqada qareenada ku metelaya dacwadda oo ay sheegeen inay xayirmeen isla markaasna ay deegaano kala duwan ku kala sugan yihiin. waxay sidoo kale Kenya ay sheegtay in xanuunka safmarka uu saameyn ku yeeshay dhaqaalaha dalkeeda iyadoo ay ku tilmaamtay in miisaaniyadda dawladda dib loo eegayo iyo sidii ahmiyad loo sii lahaa arrimaha degdega ee muhiimka ah sida la dagaalanka cudurka coronavirus. dalabkan dawladda Kenya ayaa ujeedkiisu yahay in mar kale dib loo dhigo dacwadii kiiska u dhaxeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya ee dhanka badda la xiriiray kaas oo loo ballansanaa in maxkamaddu dhawaana ay furto dhageysigana la bilaabo. dhanka kale dawladda Soomaaliya oo ka jawaabaysa qorshaha ay dawladda Kenya doonayso in dib loogu dhigo dhageysiga dacwadda badda ayaa ka hortimid arrintaasi. dawladda Soomaaliya waxay ka hortimid dib u dhigista dhageysiga dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya in mar kale dib loo dhigo oo ay Kenya dalbatay sabab la xiriira cudurka coronavirus. xukuumadda Soomaaliya waxay ku eedeysay Kenya inay doonayso in muranka lagu xaliyo meel ka baxsan maxkamadda. warqadda ay dawladda Soomaaliya qortay waxa ay ku sheegtay in ay tahay barkii saddexaad oo ay Kenya codsato in dib loo dhigo iyadoo ka cabatay cadaadis diblomaasiyadeed oo weyn oo kaga imaanaya dhinaca Kenya Soomaaliya. waa run in dunida cudurkaasi uu ka dilaacay oo maqal furan oo maxkamadda gudaheeda aan dhici karin iyo isku socod aanu jirin oo dulimaadyadii lagu tagi lahaa heeg aysan jirin oo aysan shaqeynayn oo dal walba uu albaabada xirteen. hase yeeshee maxkamaddu waxa ay soo saartay in shaqadeedu ay awoodi karto hab maqala iyo muuqaal oo ay dacwadda ku dhageysato ayuu yiri ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC. bisha June dalal badan ayaa dacwadooda lagu dhageysan doonaa maqal iyo muuqaal ilaa iyo haatan halkiis ayaa la dhageystay waqtigiina loogu talagalana lagu dhageystay maxkamaduna maqal iyo muuqaal ayay ku qaaday. marka anaguna waanu ka hornimid mowqifka dawladda Soomaaliyana waxa weeyeen dacwadaas aan maalin dib loo dhigin go'aankuna uu yahay sidaan u qornay maxkamadda caalamiga taas oo aanu ku sheegayno in dacwadda lagu qaado hab maqal iyo muuqaal ama video conference oo maxkamadda ay gacanta ku hayso ka shaqeynta tijaabinta ayuu yiri mar kale Mahdi Guuleed oo sharaxaya
qaabka dowladda Soomaaliya ay uga hortimid qorshaha dowladda Kenya ay ku doonayso in dib loogu dhigo dhageysiga dacwadda badda. waa markii saddexaad oo ay dowladda Kenya iyadu qorsheynayso in dib loo dhigo dhageysiga dacwadda badda ee u dhaxaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya. inta badan dadka falaqeeya arrimaha diblomaasiyadda ayaa ku eedeeyay dowladda waddanka Kenya inay doonayso inay marna habaabiso dacwadda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya ee yaala maxkamadda cadaaladda adduunka, iyadoo Kenya doonaysa in lagu xalliyo arrintaasi meel ka baxsan maxkamadda oo ay Kenya ku rajo weyn tahay inay wada hadal ka yeeshaan Soomaaliya iyo Kenya, maadaama dowladda Kenya la sheegay inay si weyn uga walwal qabto inay Soomaaliya kaga guuleysato dacwaddaasi. Midowga Yurub ayaa dalalka Geeska Afrika oo ay Soomaaliya ku jirto waxay ugu deeqeen lacag ka badan 105 milyan. Midowga Yurub ayaa ku dhawaaqay inay siin doonaan dalalka Geeska Afrika dhaqaale dhan 105 milyan iyo 500 oo dheer si wax looga qabto cudurka kiiska coronavirus ee dalalka Geeska Afrika sida weyn ugu sii fidaya. Midowga Yurub ayaa sheegay in xaaladda bini'aadantinimo ee gobolku ay sii darnaanayso isla markaasna ay dayacaad badan ka muuqdaan, iyadoo dagaalada hubeysan iyo barakaca iyo abaaruhuna ay soo noqnoqdeen, iyo sidoo kale daadadka oo loo baahan yahay taageero weyn oo Midowga Yurub ay siiyaan dalalka Geeska Afrika. Midowga Yurub waxay go'aamiyeen inuu gacan ka geysto wax ka qabashada baahiyada bini'aadantinimo ee ka jira dalalka Geeska Afrika. Gargaarka Midowga Yurubna waxa uu taageeri doonaa bulshada dhibaataysan, waxa uuna xoojin doonaa tillaabooyinka looga hortagayo faafitaanka coronavirus ayaa lagu yiri warbixin ay soo saareen Midowga Yurub. deeqda Midowga Yurub laga heli doono ayaa waxaa loo qaybsan doonaa sida tan oo loo qoondiyay. Djibouti waxaa la siin doonaa 500 oo euro, waxaana sidoo kale la siin doonaa Ethiopia 43 milyan oo euro, halka Kenyana la siin doono 15 milyan oo euro. Soomaaliyana waxaa la siin doonaa 48 milyan oo euro. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in daadad maalmihii la soo dhaafay ka da'ay Soomaaliya ay ku dhinteen dad gaaraya 24 qofood, sidoo kale tan ay barakac xooggan ka dhashay taas oo ka dhacday ilaa 24 degmo. sida lagu sheegay warka ka soo baxay xafiiska isku duwitaanka gargaarka qaramada midoobay ee loo yaqaano OCHA, waxa ay dadaalkan u yimid iyadoo dalalku ay la daaladhacayaan ka hortagitaankiisa cudurka coronavirus ilaa iyo haatan ay ku dhinteen inta la xaqiijiyay 53 qofood Soomaaliya, isla markaasna ay sii korortay dadka cudurkaasi ku dhacay oo ilaa iyo haatan gaaraya 1284 qofood oo cudurka haleelay. lacagtan ayaa la filayaa inay Soomaaliya wax weyn ay ka tarto dhanka ka hortagga cudurka coronavirus. horeyna dowladda Soomaaliya ayaa u dalbatay inay hesho taageero dhaqaale oo ay kula tacaasho cudurka COVID-19. boqorka dalka Jordan Cabdallah labaad ayaa ka digay in qorshaha dowladda Israa'iil ay ku doonayso daanta galbeed inuu hogaamin doono dagaal weyn, isla markaasna ay boqortooyadiisu ay ka fakarayso wax kaaseeto ay ku jirto in ay ka baxdo heshiiskii nabadda ee ay la gashay Israa'iil sanadkii 1994. ma doonayno inaynu hanjabaad samayno ama inaynu abuurno jawi muran, balse waxaynu ka fakaraynaa wax kaseeta ayuu yiri boqor Cabdallah asagoo la hadlaya wargeys ka soo baxa wadanka Jarmalka. waxayna ahayd mar wax laga weydiinayay suurtagalnimada inuu ka baxo heshiiskii wada Carba, isla markaasna ay kaloreeta kala saxiixdeen Israa'iil iyo Jordan. ayaa Israa'iil iyo daanta galbeed la wadaagto xuduud dhan 335 kilomitir, waxaana wada shaqayntooda aad uga faa'iideysta militariga iyo sirdoonka Israa'iil. dowladda isbahaysiga Israa'iil ee uu hogaaminaya ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa la filayaa inay ku dhawaaqdo qorshe ay ku sheeganayso madax banaanida dooxada Jordan iyo deegaanada Yuhuudda ay ku leedahay dhulka reer Falastiin, iyada oo Mareykanku taageerayo. waan ku raacsanahay dalal badan oo Yurub iyo beesha caalamka in sharciga ciidda ugu awooda badan lagu dhaqi doono bariga dhexe, ayuu yiri boqor Cabdallah asagoo intaas ku daray in xalka labada wadan uu yahay qorshaha kaliya ee horey loogu socon karo.
boqorka wadanka Jordan waxa uu sheegay in haddii burburto dowladda wadanka Falastiin inay jiri doonto qaska iyo xagjirnimada dheeriga isla markaasna uu gobolka ka dhici doono dagaal haddii Israa'iil ay goosado daanta galbeed ee bisha Juulaay wuxuuna sheegay inay hogaamin doonaan dagaal weyn oo ay la gasho boqortooyada reer Hashim ee Jordan sida uu sheegay Cabdalle bishii September militariga Jordan ayaa fuliyay dhoolatus military oo laga sameeyay xuduudka galbeed ee buuraleyda ee lala wadaago wadanka Israa'iil iyadoo isku diyaarinayay suurtagalnimada duulaan hesheeye oo ku yimaan kara wadanka Jordan dhoolatuskaas oo ay ka qayb galeen boqor Cabdallah iyo ra'iisul wasaare Umar al-Rasaas iyo xubno sarsare waxay soo jeediyeen in indhaha warbaahinta Israa'iil ay aragto xiisada gobolka inay sare u sii kacayso boqorka dalka Jordan Cabdallah labaad waxa uu ku andacoonayaa haddii Israa'iil ay sii wado daandaansiga iyo wareegitaanka dhulka daanta galbeed ee qasa inay Jordan qaadi doonto dagaal ka dhana Israa'iil ayaa wada qorshe ay kula wareegayso deegaano horle oo ka tirsan wadanka Falastiin Falastiiniyiintuna waxay isku dayayaan inay iska caabiyaan dowladda iyo shacabka duulaanka ee reer Israa'iil Mareykankuna waxa uu gacan siinayaa xukuumadda Benjamin Netanyahu oo ku taageerayo in la wareegto deegaano horle oo ku yaala dhulka reer Falastiin gaar ahaan daanta galbeed ee Gaza dowladaha Carabta intooda badan waxay ka soo horjeesteen daandaansiga dowladda Israa'iil iyo deegaameysiga dhulka cusub ee reer Falastiin wali ma jirto waxa la ay gaareen dhinacyada kala duwan ee isku haya arrimaha Gaza balse Israa'iiliyiintu waxay isku diyaarinayaan deegaameysi dhul horle halka Falastiiniyiintu ay isku diyaarinayaan wax iska caabin iyo nafti hornimo ay bilaabaan maadaama Israa'iil oo taageero ka helaysa Mareykanka ay si laba jibaarayso inay deegaano horle oo ay leedahay Falastiin inay dejiso Yuhuudda reer Israa'iil taliyihii horete hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Sanbalolshe ayaa sheegay inuu xiriir weyn ka dhexeeyo al-shabaab iyo dowladda Qatar sidoo hadalka u dhigay taliyihii horete hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbalolshe oo wareysi bixiyay ayaa sheegay in doorka dowladda Qatar ay ku leedahay siideenta gabadhii dhawaan laga sii daayay gacanta al-shabaab ilaa iyo sanadkii 2018 ay ku haysteen gudaha Soomaaliya ay muujinayso in door weyn ay ku leeyahay dowladda Qatar Silvia Romano oo 25 sano jir ayaa dib loogu celiyay dalkeeda wadanka Talyaaniga kadib markii kol horeeta laga afduubtay deegaano ku yaala xeebta gobolka Koonfur Bari ee wadanka Kenya Sanbalolshe wareysi siinayay telefishinka Al Arabiya ayaa wax badan laga weydiiyay doorka ay Qatar ku lahayd siideenta Silvia balse waxa uu ka dhawaajiyay inaysan jirin cid ogsooneed xaqiiqda dhabta ee qaabkii al-shabaab looga sii daayay Silvia Romano lama oga doorka dhabta ee Qatar ay ku lahayd siideenta shaqaalaha gargaarka ee Talyaaniga balse dadka waxa ay dhami og yihiin in taariikhda ay ku leedahay afduubkii abaabulka iyo sidoo kale wada hadalada lacagta madax furashada ee la sii deenayo kooxda argagixisada ee adduunka oo dhan uu yaqaano inay sii daayaan dad ay haystaan ayuu yiri Sanbalolshe taliyihii horeeta ayaa carabka ku dhiftay in Qatar ay door aan caadi ahayn ka ciyaarto arrintan iyadoo xiriir la sameeyay xubnaha ugu jira gudaha al-shabaab sidoo kale tan dad uu sheegay inay ku leeyihiin dowladda dhexe gaar ahaan hay'adda NISA waxaan shaki ku jirin in dowladda Qatar ay door weyn ka ciyaarto sidii xiriir ay ula sameeyay lahayd xubnaha ku jira al-shabaab oo ay ula macaamilaan iyo shakhsiyaadka ugu jira dowladda Soomaaliya ee hadda gaar ahaan hay'adda nabad sugidda sida uu yiri Sanbalolshe waxa uu dowladda Qatar ku eedeeyay in ay tahay dowladda kaliya ee adduunka ka jirta isla markaasna taageero u muujisa al-shabaab wuxuuna madaxda hadda NISA ku sheegay inuu yahay qofka ugu saameynta badan ee Qatar ay ku haysato gudaha Soomaaliya Sanbalolshe ayaa sheegay in iminka jirto istiraatiijiyad weyn oo u dhaxaysa dowladaha Qatar iyo Soomaaliya taasina ay sababtay in ay soo dhaweysato dowladda Soomaaliya madaxda iminka ka arimaysa Qatar iyo lacagaheeda isla markaasna ay iska fageeyaan dalalkii kale ee Carbeed sida Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya sidoo hadalkiisa u dhigay Sanbalolshe
Sambaloshe oo wax laga weydiiyay hadii uu jiro xiriir ka dhaxeeya al-shabaab iyo Qatar ayaa ku jawaabay inuu jiro xiriir ka dhaxeeya labada dhinac balse waxa uu sheegay inuusan xog fiican ka hayn qaabkii loo maray siideynta selfie Roman askadib Sambaloshe waxa uu in yar ka hadlay qaabka ay dawladda Qatar lacagaha ku soo gaarsiiso al-shabaab waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay in lacagahaasi loo soo mariyo dad ku jira dawladda iyo ganacsato xiriir la leh hay'adda Qatar waxa uu sheegay in eedeymaha loo soo jeediyay in Qatar ay ku leedahay xiriir kooxaha xagjirka iyo sidoo kale kaalmada dhaqaale iyo maalgelinta howlgallada waxa uu sheegay in ay tahay arrin muuqata isla markaasna ay caddahay in taageerada al-shabaab ay aad uga hesho dawladda Qatar Sambaloshe ayaa sidoo kale la weydiiyay saameynta ay ku yeelan karto lacagta uu sheegay in dawladda Qatar ay siiso kooxda al-shabaab ee xiriirka la leh al-Qaacida iyo waxa ay ka dhigan tahay in kooxdan ka dagaalanta bariga Afrika waxa uu ku jawaabay lacagta madax furashada iyo kuwa kale oo ay Qatar siiso al-shabaab waxay wax weyn ka qaadanaysaa weerarada kooxdan ay ka fuliso Soomaaliya Uganda iyo Kenya iyo sidoo kale in loo adeegsado weerarada ka dhanka dawladaha Mareykanka iyo Israa'iil sidoo hadalka u dhigay Sambaloshe sidoo kale waxa uu sheegay in al-shabaab ilahaas dhaqaale ka saacidi karaan agaasinka weerar argagixiso askareynta dhalinyarada iyo hubinta iyo in ay soo agaasinto qaraxyo ay dhaqaale badan ay ku fuliso iyo dagaalo ka dhaca gudaha Soomaaliya iyo wadamada dariska la ugu dambeyntii danjiraha ayaa fariin u diray dawladda Qatar oo uu aaminsan yahay inay taageero xoogan ay siiso al-shabaab iyo kooxaha argagixisada asagoo sheegay in dunida oo dhan ay isha ku hayso loona baahan yahay dawladda Qatar ay wax weyn ka bedesho arrinta iminka taagan ee ku saabsan in lagu eedeynayo inay taageeraan ururada argagixisada xukuumadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday qaab cusub oo lagu wajahayo xuska munaasabadda 18 May xukuumadda Somaliland waxay go'aamisay munaasabadda 18 May loo bedelo caawinaad iyo gurmad bilaadantinimo oo la gaarsiinayo dadka danta yar ee reer Somaliland kulan madaxweynaha Somaliland uu hogaaminayo oo yeesheen 5 wasiir iyo maareeyaha hay'adda qaxootiga iyo barakacyaasha Somaliland iyo sidoo kale ka hortagga musiibooyinka iyo kaydka raashinka ayaa loogu qaatay go'aanka in gurmad degdeg la gaarsiiyo danyarta Somaliland caawinaadan ila lagu kalsoon yahay waxay Garaa TV u sheegeen in ay ka kooban tahay raashin dawooyin iyo agab ciideed loogu talagalay caruurta iyo sidoo kale agab loogu talagalay in looga hortago cudurka coronavirus madaxweyne Biixi ayaa go'aamiyay in caawinaada la gaarsiiyo dad kor u dhaafaya 670,000 oo qoys oo ku nool gobolada Somaliland maareynta gurmadkan xukuumaddu waxay u xil saartay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Marwooyinta Jaamac Gaane gudoomiyaasha barakacyaasha iyo qaxootiga Cabdikariin Axmed Xinif maareeyaha ka hortagga musiibooyinka iyo kaydka raashinka Somaliland iyo waliba agaasimaha madaxtooyada Maxamed Cali Bile tilaabadan ay xukuumaddu qaadayso ayaa waxa ay tahay mid wax weyn u tari doonta baahiyada bulshada qoysaska ee tabaaleysan ee ku nool deegaanada Somaliland iyadoo madaxweyne Muuse Biixi Cabdina uu shaaca ka qaaday in xukuumaddiisu ay u faa'iideey doonto dadka danta yar iyo kuwa la tabaaleysan dhibaatooyinka ka jira guud ahaan Somaliland 18 May ayaa xilligii Somaliland ay ku dhawaaqday inay gooni isku taag Soomaaliya inteeda kale ay ka tahay in dib u la soo laabatay midoogii Soomaaliya ay kolkii hore la gashay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in inta lagu bixin lahaa dowladda ciidan iyo sidoo kale soo bandhigitaanka awoodda Somaliland xilligan lagu jiro ay ka wanaagsan tahay in dadka tabaaleysan wax loo tiro oo dhaqaale ahaan lagu gaarsiiyo dadkaasi oo iminka u duruufaysan cunto ay cunaan dhar ay xirtaan iyo sidoo kale agabyo caafimaad oo ay ka hortagaan cudurka COVID-19 oo deegaanada Somaliland kamid ah meelaha uu sida weyn ku sii faafayo madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa ku goodiyay inuu xiriirka u jari doono wadanka Shiinaha madaxweynaha Mareykanka ayaa sheegay inuusan doonaynin inuu la hadlo madaxweynaha wadanka Shiinaha wuxuuna soo jeediyay in laga yaabo in jabi ahaanba uu xiriirka u jiro dalka labaad ee ugu dhaqaalaha xooggan caalamka
waraysi uu siiyay telefishinka Fox Business, Trump waxa uu ku sheegay inuu aad uga niyad jabsan yahay guuldarrada Jaynaha uu ku xakamay waayay faafitaanka cudurka coronavirus sida uu sheegay oo iminka halis weyn ku heshiiskii ganacsi ee bishii Janaayo lagu gaaray magaalada Beijing. Ma doonayno iminka tan inay dhacdo, Trump ayaa yiri. waxaanu galay heshiis ganacsi waxaase iminka muuqata oo aan dareemayna inuu saxaalku ahayn sidii horeete. warqadii lagu qoray heshiiska wali way qoneed, balse waxa yimid safmarkaan mana muuqato ayuu yiri hadda sidii horeete. Trump ayaa wax laga weydiiyay soo jeedin ka timid senator jamhuuriga oo ah in dalku galka loo diido ardada Shiinaha ay codsanaysa waxbarashada xiriirka la leh amniga qaranka. waxauna sheegay waxyaabo badan oo inuu sameyn karno, waxa ka mid ah in aan gabi ahaanba xiriirka u jarno Shiinaha. haddii sidaas aynu sameyno waxa noo dhici doona oo aynu kaysan doonaa $500 milyan oo dollar ayuu yiri Trump, kuwaas oo lagu tixraacayo qiimaha badeecada sanadka seete oo Mareykanku ka soo dhoofsado Shiinaha. afyeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa magaalada Beijing isagoo jooga sheegay in xiriirka ay sii joogtay doonaan danta ugu jirto shacabka labada wadan iyo xasiloonida iyo nabadda caalamka sidoo hadalka u dhigay. madaxweyne Trump ayaa dhowr jeer horeeta ku eedeeyay dawladda wadanka Shiinaha inay ka gaabisay la dagaalanka cudurka coronavirus iyo inay caalamka uga sii digto khatartiisa isagoo cudurkaasi markii hore ka soo dilaacay magaalada Wuhan ee wadanka Shiinaha. sanitaanada adduunka waxay ku wareersan yihiin meero cusub kadibna jixiimo ayay ugu yeereen. culimada ku takhasusay cilmiga hawada sare waxa ay sheegeen inay heleen meero cusub oo ay ku magac dareen meeraha jixiima ama wasba 79. culimada falaagada waxa ay sheegeen in meerahan uu dushiisa roob ka da'o waxayna ugu yeereen naar sida birta la dhalaaliyay. meeruhu waxa uu ka baxsan yahay waxa loogu yeero gruubka cadceedda. hay'adda cirbixiyeennada Mareykanka ee NASA waxay shaaciseen astaamaha meerahani in meerahani uu leeyahay cir cawlan ama sama cawlan. sidoo kale tan waxay sheegteen daruur la'aan uu taagan yahay isagoo ka kooban qaac iyo sidoo kale daqiiq wata kuleyl sida ay sheegtay hay'addan warka ay soo saartay NASA. waxaa la isku raacay in meerahani uu yahay mid duufaano badan iyo awood xoogan leh, wax kasteeto aan dunida hore loogu aragna wata. saynisyahanadana wax ka dhiga jaamacadda Johns Hopkins waxay sheegeen arintani ay tusisay waxyaabo adduunka sare ee ka jira oo ay ku wareersan yihiin cilmi maadi ahaan. culimada sidoo kale intaasi waxay ku dareen in meelaha loogu magac daray jixiima isla markaasna uu leeyahay astaamo asagoo dhulka ifinaya ilaa iyo 780 sano oo iftiinkiisu uu socdo. meerahan cusub ee ay daboolka ka qaadeen saynisyahanadu waxa uu iminka yahay mid ay si weyn u hadlayaan saynisyahanada dunida oo ku jaha wareersan qaabka loo dhigayo. Kenya oo qaratay markii ugu horeysay inay burbur dhaqaale oo xoogan kala kulantay qaadka ay u dhoofin jirtay Soomaaliya ee kol hore la joojiyay. Somaliland waa ashtaka ka dhana Mareykanka iyo Itoobiya u gudbisay wadamada kale ee beesha caalamka. Mareykanka oo soo saaray dawo loogu talagalay in lagaga hortago cudurka coronavirus-ka. gudoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo u cadeeyay mucaaradka inaysan marnaba dhici doonin in dib loo dhigo doorashada Soomaaliya. guddiga doorashooyinka wadanka Itoobiya oo ruqsadii kala noqday xisbiga midnimada Soomaalida iyo xisbiyo kale oo fara badan. dawladda Qatar oo gargaar gaarsiisay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland iyo gaashaanbuurta NATO oo Turkiga ku garab istaagtay howlgalka uu ka wado wadanka Liibiya. sida hordhaca warkeena aan idinku sheegayba Kenya ayaa qaratay markii ugu horeysay in burbur dhaqaale oo xoogan ay kala kulantay qaadka ay u dhoofin jirtay wadanka Soomaaliya oo horay ay u joojisay dawladda dhexe ee Soomaaliya. gudoomiyaha iskaashatada qaadka gobolka